ia wasaaradda qorsheyntii horumarinta qaranka axmed maxamed diiriyo toorno oo uu wheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorshayntii horumarinta qaranka mustafa cumar faarax ayaa kulan ixogwaraysi ah oo ku saabsan mashruuca barwaaqo waxa ay la qaateen maamulka iyo hawlweynada kala duwan ee ka howlgalaa mashruuca barwaaqo mashruuca barwaaqo oo ka mid a barnaamijyada waaweyn ee dalka jamhuriyad somaliland ka socda ayaa waxaa kulankaasi u qaatay muddo dheer oo saacada ah iyadoo labada dhinac isla gorfeeyeen arrimo door oo la xidhan mashruucaasi markiiu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo waxyaabihii ka soo baxay maamulaha xafiiska wasiirka qorshayntii horumarinta qaranka nimco xmed ismaaciil maanta way bishu tahay todobiy labaatankii bishii afaraad labadii kun iyo afar iyo labaatankii waxaa wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ka qabsoomay kulan is-xog waraysiya kaasi oo hogaaminayay wasiirka mudane axmed maxamed dieriye toorno oo uu wehelinayna agaasimaha guud mudane mustafa cumar kulankan waxa ay la qaateen maamulka iyo howl wadeennada fuliya mashruuca barwaaqo waxaana lagu soo bandhigay kulankan waxqabadkii saddexdii bilood ee ugu horeysay labada kun yyo afary labaatan mashruucan barwaaqo waxa uu bilaabmay bishii saddexaadee labadii kun iyo sadexiyo labaatankii waxaanu socon doonaa ilaa sanadka labada kuniyo toddobiyo labaatan haddaba mashruucan waxaa si wada jira u fuliya shan wasaaradood oo kale ah wasaarada horumarinta kheyraadka biyaha wasaarada horumarinta xoolaha iyo reermiiga wasaaradda horumarinta beeraha wasaarada deegaanka iyo isbedelka cimilada oo ay guddoominayso wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka mashruucan oo uu maalgelinayo baanka adduunku waxa uu ka kooban yahay qodista shan iyo soddon ilbiyood oo cusub iyo dayaactirka shan iyo toban ilbiyood sidoo kale mashruucu waxa uu taageerayaa beeralayda iyo xoolo dhaqatada ku nool degaamada laga fulin doono mashruucan mashruucani waxa uu waafaqsan yahay isla markaana uu wax ku biirin doonaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad